بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن قوة سنة إلى الهنتين بق داوية شاب قيمي قدرت إلى رمضان إلى رسخ الدافع عالم كا ورسل هذا برنامج كني كل كسياسي أو برنامج أنت بلن أي نقوة رسل المسؤولين تكر دولة دركة لصوماليا برنامج كان هو برنامج تضوى الله تضوات كان وحامرتي وأضوى الله أود له قدره وزيرك وزارة دا بوستدا يوهز جنسينتا إنجينير عبد عاشور حسن هذو الله أود له قدره أنت وزيرك برانش ويرد قل لي واحد حقوي جدا على طول سؤال بقصة حسن وزارة أسيره وقام هو هيو برانش على واحد يسوس على عنده واحد يسال هذا بس لا يي لك كاميرا دوا صحفي عبد الرحمن هلك اللي تكون فيها إنجينير عبد الغني أحمد عبد الدون مركل إيه مركل بس ولا داود يا برانش كل السياسي قا إن وهرن وزير بس ولا برانش عادي هذا ما سمعتين كلزم تي في عادي هذا شكرا مكالمة علينا إن وزير واحد جاب علينا واحد كاوي ديو وزارة هذه وزير أكتاعي وحاس صوت ديال سن هندس شرعيات برمك هو جيسين أنت أسي واحد على سين جوع فر بدن يعني برمك هو ديك وسوع عليه إن مك هل كيف قدم بيسين قرشاس إن بسم الله الرحمن الرحيم كالسن تي في أدي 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 سنتهين إن هندس شرعيات كان وحوها هندس شرعيات كي وعمر دارا هندس شرعيات سومر دالكن een dawladda hadda jirta markay dhalatay oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo madaxweyne ka yahay ril wasaarana oo ka yahay xasan cali qeyre wasaaradana anaga nolo idmaday waxaan mudnaanta koowaad aan seenay in sharciyada la gaarsiiyo inta sharciyadka in laga dhigo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh sharcigan si loo horumari karo si sharcigan looga dhigi lahaa mid hirgala ayaan mudnaanta koowaad siinay sida awadeed waxaan yeelanay wada tashiyo fara badan dad badan ayaa laga qaybgeliyey dhammaan intay qusaysana waa laga qaybgeliyey waxaa nasiib wanaag ah in ugu dambeyntii lasoo gaaray waqtigii la hordhigi lahaa golaha wasiirada 22-kii bishii juun sanadkan la horgeeyay golaha wasiirada si buuxdan loo ansixiyay kadibna la hordhigay golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo 22-kii bishan aan hortagay sida akhriskii kuwaad uu maro marka waxaan rabaa inaan ka saxo Kalsan TV lama soo celinay hindi sharciyadkaas akhriskii kuwaad waa la ansixiyay wuuna maray wuxuuna u gudbay akhriskii labaad waxaan rajaynaynaa dhowaan akhriska labaad iyo saddexaad inuu gudbo kadibna uu gudbo aqalka sare hadduu ilaahay raado. Waa tahay wasiir tusaale ahaan maamulka Puntland markii baarlamaanka aad qorshahan balankan aad hogaysay Puntland waa ay hadleen waa ayna diideen waxayna diideen qodob ka mid ah inta sharciyeedka arrintaasi maxaa kala socotaa? Runtii Soomaaliya waa dal ballaaran waa ummad fara badan maamulo federaal iyo oo kala duwan oo maamul goboleed ayaa ka dhisan taladana muddaba u maartay waa naga wada dhaxaysay waana ka wada tashanaynay laakiin markastaba talada maartay bilaadig waxbaa ku soo dhasha marka waxaan qabaa in haddii ay jiraan talooyin cusub soo kordhay in weli ma xirna waa furan yahay baarlamaanka ayuu yaalaa waxa ka fadhiga koowaad iyo akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaad loogu dhigay waxay tahay hadii wax cusub soo kordhaan in lagu daro marka cid kasta oo qabta fikrada cusub ee ku jiraan cid kasta oo qabto inay wax cusub ku soo kordhiyaan ama wax maartay soo gocatay wax ka dhiman yihiin waxaan qabaa weli waa furayaa in lasoo diro loona soo gudbiyo guddiga baarlamaanka u qaabilsan isgaarsiinta ama wasaaradda loo soo gudbiyey si ayaga aan ugu gudbino marka insha Allah weli waanu furan yihiin waxaan rabaa dadweynaan inaan u sheego howl ayaa dadka ka wada dhaxay dad howl ka wada dhaxaysana dabcan waxa waa maartay fikrada waa isku diidi karaan laakiin waa ka wada hadalnaa horena waa ugu wada hadalnay meel wanaagsan weynoo maraysaa waana isku wada raacsannahay dhammaanteen in hindisi sharciyeedkan uu yahay mid qaranka dan u ah mujtamaca qaranka dan u ah dowladda dhexe qaran muhiim u ah maamul goboleedyadana muhiim u ah sababtoo waxaa ku xiran daqliga ayaa ku xiran amniga ayaa ku xiran waxaa ku xiran in la ilaaliyo
xuquuqda muwaadinka ee isticmaala adeega isgaarsiinta. Marka waxaan qabaa waa sharci uu adeega cid kasta, haddii ay jiraan dulduleelo, haddii ay jiraan wax dhaliila, haddii ay jiraan fikrado cusub, weli waynu furan yihiin inaan ku biirino. Waa tahay wasiir Soomaalida inta badan waxay isweydiiyaan anagu shacabka matalna waxay isweydiiyaan Soomaalida furaha laba shan laba Soomaaliya u sameeyey ayaa isweydiiyaa haatanna yaa isticmaala. Runtii furaha laba shan labo waa furaha xagga isgaarsiinta ee telefoonada ee Soomaaliya ay leedahay. Caalamka dal kasta waxaa lagu yaqaanaa country code waxa la yiraa ama fura lagu soo galo adduunyada dal kasta waa leeyahay. Taasna waa isgaarsiinta hawada markay soo gasho si loo ogaado taleefankaas meesha uu ku socdo. Macnaha wax kale maa waa address ninka Maraykanka ee kasoo waca Soomaaliya markuu rabo Soomaaliya, markuu adreska meesha uu soo galaya hawada ama satellite-ka loo soo luuxinayo waa laba shan laba. Macnaheedu ay tahay laba shan laba waxay u socdo, waxay u socdaan Soomaaliya. Waa arrin astaan qaran oo ah isgaarsiinta ama telefoonada. Waa wax ummadda ka wada dhexeeya, waa hanti qaran, waa hanti dowladda ay leedahay mujtamaca ka wada dhexeeya. Dowladda ayaa waagi hore gacanta ku haajirtay, laakiin markii burburka uu dhacay laba shan laba waxaa gacanta u galay shirkadaha isgaarsiinta, ayagana weli gacanta ku haya. Dowladda laba shan laba gacanta kuma hayso. Waxaa rabaa dadweyne taas inaan u qeexo. Laba shan laba hadda waxaa gacanta ku haya shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta dalka isticmaala. Qolo kastaba laba shan laba nambar ayay maartay gadaal ugu dhegsatay, ayaga ayaana maamula. Waxa sharciga aan hadda culayska u saarayna waxay tahay waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee sharcigan, inuu sharcigan oo jideynaya sharci inuu ka dhigaayo laba shan laba iyo astaanta kale oo muhiimka ayadana ah oo xagga internetka oo astaanta qaranka internetka markuu loo yaqaan .so inay yihiin hanti qaran dowladda gacanteedan lagu soo celiyo, dowladdan ee maamusha. Marka insha allah haduu ilaah yiraahdo haddii sharcigan la meel mariyo waxay noqonaysaa hanti qaran, waxaana waajib ku ah gacanta dowladda inuu kusoo noqoto. Insha allah wasaaradda ayaana mas-uulka noqon doonto maamuli doontana laba shan labo iyo .so. Laba shan labo waxaad ka dhawaajisay in ay tahay hanti qaran shirkadaha isticmaala dowladdu wax bajet ama ka qaataan? Shirkadaha isticmaala laba shan labo nambar ahaan laba shan laba wax looga qaado ma jiraan. Cashuuro badan ayaa ku baaqdo khidmooyinkii laga rabay, frekuensiyada ay isticmaalaan, spectrumyada ay isticmaalaan, wax khidmaha lagama qaado sababto wax sharci noo yaala lama arko. Dowladnimada waa sharci. Dowladda iyo shacabiga ama iyo shirkadaha xariga ka dhexeeya waa sharci. Mar hadduusan sharci jirin si wax loogu qaado nagama naqaan. Sharci ayaan wax ugu qaadnaa. Haddii aan la helin sharci isgaarsiin laba shan laba saa ayuu u maqnaa doonaa. Cashuurna ma bixi doonaan, khidmooyinka lagu lahayna ma bixi doonaan. Marka waxaan qabaa anoo fursadaan ka faa'iidaysanaya in aan ka codsada xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada aqalka sare markuu gaaro in loo dedejiyo ansixintiisa mujtamaca Soomaaliyeed. Dana badan ayaa ku maqan, dhaqaalihii ayaa ku maqan, ammaankii dalka ayaa ku xiran, in adeeg jaban oo tayo leh oo laysku halleyn karo mujtamaca la siiya ayaa ku xiran, in arrinkaas meelmarintiisa lagu dhaqsado si howlgalkiisa iyo fulintiisa annagana ay noogu fududaato. Sacad wasiir Kismaayo waxaa ka dhacay shirka isu yimaadeen mas-uuliyiinta isgaarsiinta, haddana shirkaas waxaa natiijaha kama soo baxay, maxaa sababa? Kismaayo shirka hore ayuu noogu qorshaysnaa in labaatankii uu ka dhaca. Maamul goboleedyada wasiiradooda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda federaal isgaarsiinta boosta isgaarsiinta iyo teknolojiya federaalka ayaa ka qayb galay. Natiijo way kasoo baxday, runtii natiijo aada u wanaagsan ayaa kasoo baxday, communique ayaa kasoo baxay. Inta badan wuxuu ku wajahnaa sida loo horumari lahaa qaybaha ICT-ga iyo mashruuc oo naga saacida World Bank oo naga wada dhexeeya oo adeegyo muhiima ay u baahan yihiin maamul goboleedyada in loogu sameeyo ay ahayd
wax badan hore ugu fileen dhameystirkiisa ayuu ku saabsanaa marka communique-gii ayaa laga yaabaa inaydan arkin laakiin natiijo wanaagsan ayaa ka soo baxday waxa natiijada anaga noogu wanaagsan marka shirkan uu qabno waxay tahay in la xoojiyo wada tashiga si kalsoonidii markasta loo dhiso sababtoo ah dowladda ogaada dowladda Soomaaliyeed waxay jirtaa kaliya 4 bilood waxaan rabnaa in shirarkaas aan badino kulamada annaga imaamul gobol si aan isu dhexgalno isu fahamno kalsoonida loo dhiso marka wax badan ayaa ka soo baxay oo aan qabo in maarti faa'iidooyin badan u lahaayeen ama ha noqoto maamul goboleedyada ama dowladda dhexe ama shacabiga xirinta leegahayd ka dhexay wasaaradda boosta isgaarsiinta ee maamul goboleedyada waxaa naga dhexay xiriir joogta oo wada shaqeyn sababtoo ah annaka dowladda federaalka waa hooyo gacmaha aan wax ku gaarsiina shacbigana waa maamul goboleedyada maamul goboleedyadana waxaa annaka mas-uul nooga ah wasiirada dhigeena ah wasiirada u qaabilsan isgaarsiinta boostada iyo teknolojiyada ayaa maartay annaga noo ah dadka aan la shaqeyna ayaga ayaan u marnaa marka waxaa naga dhexay kulamo joogta waxaa naga dhexay telefoon joogta waxaa naga dhexay inaan maartay email ku wada xirirno marka wada shaqeyn furan ayaa maartay naga wada dhexayso inta badanna waa kulanna adiga internet ee fiber optic ma ka bilow Soomaaliya iska leh masarada ajaniba haddii si jilaan wax dhaqaale ah oo ay wasaaradda ay ka qaadato fiber optica waxaa iska leh company gaar loo leeyahay oo Soomaaliyeed oo liiraha dalkom waxay ka soo qaateen ayaga xariga badda mara Indian Ocean-ka ama badda India iyo badda Cas waxaa xarigaas wada leh shirkado iyo dowlada bariga iyo koonfurta Afrika annaka waxaa ka mid ah shirkadahaas isu tagay shirkad la yiraahdo Dalcom oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ayada ayaan xarigaas soo leexisay oo halkan keentay dowladda waxba kuma leh wax qidma ama cashuur ama adeeg laga qaadana ma jirta ma jiraan marka fiber optica waxaa iska leh shirkad gaar loo leeyahay magaceeda la yiraahdo Dalcom wax dowladda qidma ama cashuur ah oo wasaaradda ay ogtahay oo laga qaadana ma jiraan waxaa maxay ku xirantaa marka in yacni shirkadaha isgaarsiinta ku internetka in wasaaradda qala ay ka qaadato maxaa wataa wax kasta waxay ku soo noqonayaan sharci wasaaradda waxay ku shaqeysaa waa sharci horta wasaaradda boosada isgaarsiinta tiknoolajiyada ma aha wasaarad dakhli qabata ma aha wixii dakhli ah waxaa mas-uul nooga ah wasaaradda maaliyadda laakiin annaga waxaan nagala rabaa shuruucdii iyo inaan ilaalino inay bixiyaan cashuurtii iyo khidmadihii lagu lahaa shirkadaha shirkadahaas sababta looga qaadi laayahay cashuuraadkii lagu lahaa sababta looga qaadi laayahay khidmadihii lagu lahaa sababtoo dalkan ma leh ilaa iyo haddana ma jirin wax sharci isgaarsiin ah oo ka dhexeeya shirkadihii iyo dowladda ilaa sharcigaas laga helana cashuurta way maqnaan doontaa khidmadaha laga qaadi jiro ama in laga qaado ahayd way maqnaan doonaan markale waxaan ku celinaa waxaa muhiima in la helo sharci isgaarsiin si shirkadahaas wixii ku waajib ahaa waajibkooda ugu daan ayagana waxay heli doonaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda marka waxaa fura u ah oo wax kasta ku soo noqonayaan in dalkan sharci loo helo sida la soconno wasaaradda waxay lahayd boosto oo shacab Soomaaliyeed ku xiran yihiin tusaalahaan dowladda lahayd Soomaaliya wixii ka dambeeyay burburkii dalka boostadii dowladda ee leedahay hawada ka baxday oo boostooyin baraadi ayaa shaqeeya macaadidan marka wasaaraddan ay yeelato boostada ay dib u soo mareyso waa dhab boostada waa qaybta ugu muhiimsan ee wasaaraddan horena waxa jirtay sababtoo ah haddaad magaceeda fiirsid waxaa la yiraahdaa wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknoolojiyada boostada ayaa ugu horreysa sababtoo waa boostada wixii ku soo bilaabatay wasaaraddan halka hadda aan fadhino oo wasaaradda qaybta ugu hooseeya dhismahan waxaanu ku bilaabnay sanduuqyadii hadda magaalada dad badan ayaa isticmaala PO box-yadii oo dib ayaa loo soo celiyay waxaan rabnaa adeegii kale dibadaha inaan soo celino waxaan heshiis la galnay dowladda walaalahana ee Djibouti inay noqoto maartay meesha laga soo galo laga baxa
warqadaha ama adeega gala ee boosada dibadda laga soo diray ama dalka ka baxaya inta aan ka heli doona qalab suga ammaanka sababtoo waa ogtihiin ammaanka hadda caalamka waxa ka baxaya baakadaha ha noqoto ama waxyaabaha kale waa in la hela waa in la suga ammaankii marka hadda waxaanu heshiis la galnay dowladda Jabuuti hadduu ilaa yiraahdo in inta aan ammaanka qalabkii sugi lahaa laga keenay in Jabuuti ay noqoto meesha ay ka baxaan boostooyinka ama ha noqdo baakadaha ama warqadaha ama waxyaabaha kale dadka isu diraan iyo meesha ay ka soo galaan marka dibadda ay ka soo galaan marka insha Allah boosada waxay ka mid tahay waxyaabaha mudnaanta koowaad aan siinayno haddaynu nahay wasaaradda marka insha Allah mar dhowna waa la dareemi doonaa howlihii biyo bogashadana way bilaabmeen adeegii kalena way kusoo xigaan hadduu ilaahay raado markaad fiiriso adeega boosada oo biyo bogiska loo isticmaali jiray ilaa tir inta laga hadda isticmaasho hadda waxaa isticmaasha tiro ku dhow ilaa iyo 3,000 oo sanduuq ayaa la sameeyey sababtoo ah waxaa muhiim ah in qofka markuu account bangi furanaya ama waxyaabo kale sameeyo in la helo meel wax loogu soo hagaajin karo weli dalkeena male adresadii guryaha loogu geynaay oo dariiqadii nambarada lahaa male waxa ugu fudud waxay noqotay in loo sameeyo dadka PO box oo qofka furiis oo haysta oo markaa haddii bangiga ama cidii macmiilka lahaa warqadaha ama waxa u soo diraan in halkaa loogu rido tan kale waxaa muhiim ah in la ogaado qofkan laftigiisa qofka accountiga bangiga ka furnaa ama adeeg kale u baahan xaggee ciwaan u ah oo laga soo xiriiraya marka howlahaas serviskaas u baahnaayeen shacbiga ayaan u fudaynay oo aanina qofka sax naga soo doonta PO box si markaas ciwaankii wixii loogu helo adeegaas loogu fududeeyo adeegaasi oo PO boxka marka salaam kaan furmaan maxaa dhaqalo oo laga baahan adeegaas qofka markuu furanayo waxaa loogu baahan waa khidmooyin aad u yar oo awoodi karo waxayna ku xiran tahay hadba baahidiisa laakiin ma aha khidma maartay oo culays ku noqonaya annaga waa adeeg oo loo fidanayo ummadda insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo waa la baahi doonaa waxayna ku xiran tahay hadba baahida qofka adeega u baahan yahay qofka kaliya sanduuq u baahan qof meel baakada iyo waxa ugu yimaadeen ka weyn u baahan marka insha Allah policy-gaasna waa diyaar mar dhowna waa la shaaci doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waa taa rajinta leeg ayaad ka qabtaa in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo hindisi sharciyeed rajada aan ka qabo waa boqolkiiba boqol inuu baarlamaanka meel marin doono hindisi sharciyeedkan sababtoo ah baarlamaankan waa baarlamaan shacbiga ay soo doorteen shacbiga ayuu maartay wakiil u ka yahay danahooda ayuu wakiil ka yahay waxaanu aragnaa sharci inuu yahay sharci qaranka oo dhan mudnaan u leh waxaanu aragnaa sharcigan inuu yahay sharci u daneynaya shacbiga suurta geli doono hadduu ilaahay inaysan soo noqon dhibkii internetka ku dhaco kale ama tusaale ahaan in qofka sharcigan wuxuu jideynaa in hal sim card ama hal telefoon dhammaan shirkadaha uu kula xiriiri karo oo shirkadaha ay isku xirmaan sharcigan wuxuu maartay soo xareyn doonaa dhaqaale fara badan oo ku waajib noqon doona shirkadaha oo qasab ku noqon doona inay bixiyaan cashuurti iyo qadmadihii lagu lahaa sharcigan wuxuu qayb weyn muhiim ka qaadanaya ammaanka sababtoo ah dhammaan sim kaarada waa in la rejistareeyo dhammaan wixii amniga ah waa in maartay hay-adaha amniga wixii ugu xirma ayagoo soo maraya dariiqa sharciga soo maraya in maartay loo fududeeyo waxaa ku xiran in shirkadaheena isgaarsiinta oo runtii howl muhiima dalka u qabtay meel fogna ka keenay dalkan waxay u baahan yihiin dowlad ilaaliso danahooda caalamka iyo gudaha ay ku leeyihiin marka waxaan qabaa waa sharci dhammaan dhinac kastaba oo u daneynaya bulshada Soomaaliyeed ha noqoto dowladda shacbiga hay-adihii amniga shirkadihii marka waxaan qabaa inteenan waxaa wakiil naga wada ah golaha shacbiga iyo xildhibaanada sharafta leh marka waxaa rajo weyn ayaan ku qabaa runtii waxaan dhigi karaa waa boqolkiiba boqol in rajada aan ku qabno in sharciga meel mar noqon doono sababto waxaa ku xiran horumarkii dalka oo dhan ayaa ku xiran ugu dambeyntii qorshaha siyaasadda wasaaradda siyaasadda u qorshaysan ama mudnaanta koowaad u leh wasaaradda waxa ugu horreeya waa dhowr arrimood kow in wasaaradda yeelato shuruucdii loo baahnaa sharciga isgaarsiinta qaranka la meel mariyo hay-addii maamul lahayd la dhiso la soo celiyo dhammaan waxyaabihii muhiimku ah dalka oo ah sida 252 ama 252 iyo astaantii qaran internetka.so
waxa kale oo u qorsheysan wasaaradda inay sameeyso kaabayaashii isgaarsiinta oo hadda dalka ka maqan taas oo fududeyn doonto fiber optic-ka ama xargaha internet-ka marka badda ay ka soo degaan in adeega la gaarsii karo miyiga iyo magaalada iyo dowladka meel kasto la gaarsii u baahan adeegaas sababtoo waxaan rabnaa in adeegaas isgaarsiin ama infrastructure-ka isgaarsiinta la dhisto uu noqdo mid dhammaan dadkuna ka wada dhexeeya cid kasta oo adeeg bixiye ah oo isgaarsiinta isticmaali doonto marka waa muhiim in la helo kaabayaashii isgaarsiinta waxaa kaloo ugu qorshaysnayd wasaaradda oo haddana ka fulay maanta waxaynu fadhinaa wasaaraddii boosada isgaarsiinta waana markii ugu horreysay mas-uuliyiintii wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii ay ku wada shaqeeyaan wasaaraddan laga soo bilaabo 1999-kii intaa maysan dhicin in wasaaraddii hal meel ay ku wada shaqeeyaan maanta waxaa noo suurtagal ah in wasaaraddii aynu fadhinno wasiiradii iyo agaasimiyaashii iyo shaqaalihii ay ku wada shaqeynayaan wasaaraddii amnigeeda la sugay shaqaalihii iyo dowladda ee wasiirada halkaa ku wada shaqeynayaan marka taas waxay ka tarjumaysaa in dowladda iyo wasaaraddu ay ka go'an tahay in wasaaraddan ay noqoto astaantii kobcinta dhaqaalaha dalka ammaan soo celintii iyo adeegii bulshada marka la fiiriyo soomaaliya ka hadlaynaa kale waxaad arkaysaa shaqsi haysto ilaa iyo 10 simikaar tusaale caalamka ka jirtaa noocaas oo kale in qofku uu yeesho 10 simikaar ama 5 sim oo hal qof uu yeesho caalamka kama jirta qof laba ama shan ama lix ama toban simkaar leh waana fadeexa ceeb ayay nagu tahay adduunyada hal simkaar ayaa dhammaan kula hadli kartaa shirkadaha kala duwan laakiin taa waxay keentay in shirkadaha dalka aysan isku xirneen isku xirnaan shirkada aysan jirin oo qofka qasab ay ku noqotay in shan afar lix telefoon gacanta uu ku haysto ama mararka qaar boorso uu ku qaado telefoonadii taas waxay dhaawacaysaa dhaqaalihii dalka sababtoo anaga telefoon ma samayno hal madax ayaa ku filnaan lahaa qofkii waxaa laga yaabaa dhowr madax inuu wato waana ku dhibaato qofkii macmiilka in qof kastaba simkaar gaara uu kula xiriiro laakiin sharciga ayaa jidaynaya in shirkadaha isku xirmaan macmiilkana loo fududeeyo inuu hal simkaar uu kula xiriiro marka insha allah waxaan rajaynaynaa marka sharciga la meel mariyo in arrintaa laga baxo qasab ee noqoto waana dan guud in shirkadaha isku xirmaan hal simkaarna lagu wada hadlo simkaarka milkiilihiisa iyo qofka iskalena la sugo sidaan horey ugu sheegnay barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa injineer cabdi canshuur xasan oo ah wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada waan ugu mahadcelinayaa wasiirka waqtigiisii qaaliga uu horey tv ga kalsan wasiir.